dalku xaaladu maray waa meel aad iyo aad u adag runtii. Culimadiinka sheekh dirir sida sheekh mustafa iyo culimadiinka soomaaliland waxaan ugu baaqaya xaaladda dal ku jiro inay soo farageliyaan ugaas axmed suleyman shide oo ka mid a madax dhaqameedka soomaaliland iyo sidoo kale toole cabdiraxmaan maxamuud aadan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani iyo warfidyeeka kula hadlay magaalada hargeysa waxay si faahfaahsan uga hadleen muranka siyaasadeed ee ka taagan soomaaliland ee la xidhiidha qabsoobidda doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale toole towrarada siyaasadda. Dalku xaaladdu maray waa meel aad iyo aad u adag runtii. Culimadiinka sheekh dirir sida sheekh mustafa iyo culimadiinka soomaaliland waxaan ugu baaqaya xaaladda dal ku jiro inay soo farageliyaan. Khaladkuna laba qof uma qaybsamo. Xukuumadda iminka jirtaa khaladkao dhan leh. Madaxweyne Muuse Biixi doorasha ku yimid, anigu berigaa kulmiyaan ahaa. Waxaanu dadkii mudaharaadi jiray, anagu sharci wasaaradda arrimaha gudaha kamaanu soo qaadan jirin. Mudaharaadka markaan doonaa baanu mudaharaadi jiray. Rasaas baa la soo ridi jiray, wax kasta waa la sameyn jiray. Madaxweynihii daa riyaalo ka ahayd, nin wanaagsan buu ahaado, sharaf laho, waxaweeye muxtarima. Berigaa kulmiya wuxuu soo markasiiyey, waxaweeye madaxweyne la soo markiyey ma jiro. Intii kulmiya jirin madaxweyne maalin keliya may odhan, hadal wanaagsanna kamay helin. Mudaharaad iyo buuq iyo qayliyo, dani walaba YouTube-kiyo waxaad gelaysaa waxa lagu sameyn jiray madaxweyne daa riyaalo ka ahayn. YouTube-kay ku jirtaa, laakiin nin gooba buu ahaa madaxweynahaasi dhaguma u dhigi jirin. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalkani xaalado badan buu soo mara. Waxaan arkaa wasiirka arrimaha gudaha oo leh dalkan 19-kii baa la badbaadiyey, ayaa laga badbaadinayaa. Dalka waxaa laga badbaadinayaa qolada doonaysa inay kursigaas ka sii haysato, xaqdarra ay ku sii fadhido. Waa madaxweynaha qaranka iyo gulihiisa wasiirada. Madaxweyne, far baan kugu kano, waan ku doorana. Iminkana waxaan leenahay waxaweeye doorasho dalka ka qaba xalaala. Haddaad heshana madaxweynahaagii soo how, haddii lagaa helana dee sid lagugu hambaliyeyo hambaliye. Maalintii hore waxaad kusoo baxday 180 madaxweyne. Maantana xisbiga wadani waxaan aaminsanay inuu kusoo baxayo 180. Maanta waxaa loo baahan yahay dalka in la badbaadiyo oo madaxweyne aad u tanaasisho. Dalka madaxweyne doorashaad ku timid doorasho ku qabo. Haddii cidda nabadgelyo darada wada ee maanta laga badbaadinaya dalka waa xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaanu leenahay dalka qalqalka ka daaya. Maanta dalku wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag. Bulshada reer Soomaaliland waxaweeye sixirbarir baa ka jira, abaaraha ka jira, xanuunaha ka jiraan hore loo arag iyo qaar hore loo arkayba. Waxaweeye intaas cashishana waxaan leeyahay dee maalin ismeedu cashirine si gaara baa isu cashishay. Inta meesha ku hadhana waxay la tahaynaanay dee munaasib baa ahayn haddii intii kale iscashishay. Waxay la tahay kibishika in si degdega loo dhiso, doorashada in si degdega loo qabto. Hanaad socodka dumuraadiyadda dalka uu ka ahna maalay iyo nabadgelyada iyo in layna aqoonsadaa iminka la doonayey. Waxaa la isku hayaa oo lagu muransan yahay dastuurkii sharciga ahaa ee aynu qoronay haddaynu nahay qaranka Soomaaliland. Kiibaa lagu muransan yahay oo la isku hayaa oo xaaladiisu ay meel xun gaadhay oo meel fara badan gaadhay. Anigu waxaan aaminsanay fikir ka duwan oo ah inaan dastuurkii sharciga ahaa ee aynu dhiganay inaan cidiba isku haynin, waayo wuu inoo qoran yahay, meel buu inoo yaallaa, gacantaa lagu hayaa. Haddii la isku qabto dee waa inta la soo qaada unbaa la akhriyi lahaa. Waxaad haysato oo halka kuu yaallo kuu qoranna dee la iskuma qabto. Anigu waxaan qabaa in cid la diidan yahay oo cid la diidan yahay aan sharciba la isku hayn. Intaa waxaa raaca qof kasta oo hadlaa wuxuu odhanayaa xaaladii siyaasadda meel maraysa, dadkii iyagiiba iswada haysta, dhallinyaradii baa hadashay, odayaashii beelabeelo gobollo, waxaas wax ina dhaqaya iyo wax loo baahan yahay midna maaha. Mil guudkiina lama dhaya baa layidhi. Waxaa kaloo iyadana lagu dambakayaa oo lagu dambakayaa arrinkii xaaladdu halkay maraysay, lagu dambakayaa ururadu waa furan yihiin, ururada cid baa diidan. Ururada marka hore mucaarad iyo maxaafitoona cid ururada furistooda diidani ma jirto. Waa la soo dhaweynayaa, harana waa loo soo dhaweeyey, mucaaradkuna way soo dhaweeyeen, maxaafidkuna waaba dee soo dhaweeyeen. Wixiina in maaragtay waxaan wixii ahayn lagu dambaqo oo meel kale loo baydho, waddadii halkay la isku hayay in laga baydho oo meel kale la duqeeyaa, waa nasiib darro. Waxaa la isku hayaa waa doorashadii madaxtooyada ee sharciga ahayd, ee dastuurka ahayd, ee inoo qorayd, ee aynu ku soo nabad iyo caanamaalay, ee weligeenba soo jirtay
صدقي سنة بقى يرجع سومالي لان أم قرن كسومالي لان وخصوصا نبدي عنا ماري يعني جيس كأفريقيا كجمع قرن يعني قرن حد كده حمل قدوي تاو حنفو قرن يعني بتجلي ده إيو هبسامي ده ونعكسن إيو تمرادية ده كوه كوه هلاينا وطور شوي كحرتي حلاش يقف في عطك ودعاء صدق خصوصا ناي تيم ما أنت يا ديدا ما معارض كديدا مسح الحكومة ديدا وحال أرجع تدخل سويديا تدخل واحد في عن waxa marka hore la isku hayo inay fahmaan hadii samayalka laga fadkudiyo waa mashkulad waxa la yaruu xukuumada diidan waxa caalamka gaaray ee meel walba gaaray ee xisada kacsan waa ereyga soo kaliya hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.